jeclaanshaha erayadaada hoy hoy ku jeelbaxa aragtidaada ku jibsiga xiisahaaga waxaan ku jeclaa naftayda jeclaanshaha aragtidaada hoy hoy ku jeelbaxa erayadaada ku jibsiga xiisahaaga waxaan ku jeclaa naftayda adkee wada joogisteena joogtee joogtee wada soo cunsheena tannaan warkaagtada jalbaan u qabaa codkaaga horjoog iyo daawadkaaga najaxay ku bartaa jacaylka tannaan warkaagtada jalbaan u qabaa codkaaga waa hambalyadii arooska cabdirasaaq iyo hodan Pizza House Hotel Muqdisho Soomaaliya
Shaqaan gurin waxa taayo